Ololaha kambiinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Hase yeeshee xisbiga mucaaradka uu cido maanta ay fafuray ololahaasi ayaa si weyn waxa looga dareemay magaalada Hargeysa. Hadaba musharax xildhibaan Maxamed Waadan Weyraac oo ka mid ah xildhibaanada oo taagan golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex kana sharaxan xisbigaasi u cida ayaa kambiinka ololaha waxa uu wacdara ka dhigay gudaha caasimadda. Xildhibaanka ayaa bilowgii hore waxa uu kormeer ku Soomaaray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan degmada Axmed Macallin Haaruun 26-ka Juun gacan libaax iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur isagoo xafiisi cusubna halkaasii ka furtay hase yeeshee musharax ayaa taageerayaashu uu isugu yimid dhexad weyn oo ku taala degmada Axmed Macallin Haaruun waxa uu halkaasii kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee halkaasii ka soo qayb galay waxaana ifafurka bilowgii hore halkaasii ka hadlay Sulaadiin Cuqaal waxgarad haween dhalinyaro iyo haween tira badan kuwaas oo taageersan xildhibaanka oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyagoo si weyn u tilmaamay inay codka siin doonaan 13 May 2022. Xildhibaan Maxamed Waadan Weyraac waxaan yidhaahdeen walaal waa mahadsantihiin sida ugu soo diyaar garowday musharaxa Maxamed Waadan Weyraac aad iyo aad baa u mahadsantihiin maalinta codka ay gaadhayna sida ay si ka badan baa loo baahan yahay inaan u soo diyaar garowno Soomaaha soo labada gacmood baa isku geyn mayno soo qofna saaxiibkii soo kaxayn maayo soo musharaxa soo saari mayno guulaysteysna ha guulaysto xusbiga wucudna waxaan leeyahay guulayso soo bax baan leeyahay doorkan waa doorkaagii waa doorkii wucud soo maaha ucud maanta aynu taageerro waxaan idin leeyahay maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujinno taageerada aynu u hayno xildhibaanka waxaynoo dambaysa maalintii aynu codaynaynay wax yar baa inooga hadhay waxaa loo baahan yahay inteenna imka meesha timi iyo intaynu guryaha kaga nimi iyo inta ay garanayaanba inay iskugu soo jiitaan oo qofo qof u yeedho oo meel kastoo la joogaba aynu ku hubsanno lambarka 114 ama 414-ka aynu ku hubsanno waraaqdeenna waxaana la doortaa had iyo gooraale qofka xagga caqliga qaniga ka ah cilmiga waa la baran karaa laakiin qofka ilaahay caqliga qaniga uga dhigay ayaa wax ah taasaana hagta wax waxa weeyaan wax xildhibaanadii hore ayuu ka mid yahay maantana reerka ayaa ka fadhiistay isagaa la soo xulay soo sidaa diyaar uma haydin horta inaynu ku doorano waxaan hadaba intaan raacinayaa suldaankii guudna waa fadhiyaa odayaashii markii ay fadhiisteen isagaa loo doortay inuu xildhibaankii noqdo reerka 414-ka calaamada 414-ka waa cadadkii qur-aanka waa calaamad cajaa'iba oo nasiibkiisu siiyey markaas waa in calaamada lagu hubsado insha allah bismillaahi kariim waxaan ugu ducaynaynaa in bacadka aynu taaganahay iyo dadaalka aynu wadno ilaahay guusheena kula siiyo aynu guulaysano marka maalinta codka qof waliba ha soo diyaar garoobo ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysano bismillaahi kariim sidaasaynu ugu ducaynaynaa ma aha xildhibaan qabiil dooranayo ee waa xildhibaan qaran dooranayo qaran baa dooranaya innaga waxaan weliba waxaan leeyahay u caarahoorkii moonkadin cilweynii inta ka hadhay doorashada seexan mayno hal iyo habeen seexan mayno waynu wada tashanaynaa si aan xabad codi inooga baaqi garoobin baynu taladeedii gelaynaa cadceedo inagu kul awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa waan ku soo dhoweynayaa abti ilaahay garabkaaga ha kii guulaysta allah ka dhigo qof walow ma haseegin 414-ka ahayda ilaahaya insha allahu bismillahi kariim dal iyo dabeedba waxaan ugu rajaynaynaa in ilaahay kii guuleeya uu noqdo
طاعتنا اينو نغنو عدكينا اينو سينو محمد اوادن واني تاريخ لي واني لان حسينين واني دحلال بدا صوقبتاي كوان هرو صوقبتاي بانتا ودونا يهطرا قار كالو كمهي منو صوقبتاي وددني مولاي اقوم بولاي قرش ولاي ننقفنا بدا فما هبلا هذا كايلاهي وعوين محمد اوادن ويرح وانين صوقبتاي حلال بدن isagoo haya maanta qolada kamida xilka ka sii dagaysa haddana waxa uu isku soo taagay musharaxnimo taasoo muujinaysa godoblaan iyo ceeblaan waayo ninku hadii uu ka shakisan yahay wax qabadkiisii hore amba sidii uu u socday oo aanu isku kalsoonayn isma soo taago mar labaad darteed maxamed awaadan weerax soo sidaa kuma soo saarna maanta soo ilaahay dartii daacad inagoo u ah halkaa isugu ma inaan soo bixin xaflada maxamed awaadan weerax inaynu ku soo saarno aniguna mayhi qolo qabiil ku socota waxaan ahay dee waxaa ka soo jeedaa gobollada bari haddana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo maxamed awaadan weerax maxamed awaadan ma aha nin qabiil dooranayo waa nin qaran dooranayo soomaaliland shacabkeegu diyaar u yihiin inay codkeega siiyaan sababtuna ay tahay waxqabadkiisii uu ku suntanaayo hore iminkana inuu dadaalka intii hore ka sii badiyo mooyaane inaanu gaabis noqonayn baanu ognahay aan kala dhawaysan aan kala durugsan oo dadka qiimeeya marka walaalayaal waxa ugu muhiimsan maxamed awaadan ayn maanta codka ku siinaynaan waxa weyaan nidaam waxa weeye inaynaan ayaan la kala sokaysan maxamed awaadan yahay shakhsiyad caalami ah oo dadka u dhexeeya oo aan xigto kaliya u codeynayna Soomaaliland dhamo codeynayso hase yeeshee gabagabadii waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha Sharax Liban Maxamed Awaadan Weerax isagoo si weyn uga mahadnaqay taageerayaashan sida weyn ay uga soo qayb galeen una taageersan yihiin cadceedda aad maantoodan taagneydeen ilaa intii waa uu ka baryay ilaa iminka aad aniga dartay halkaa u taagneydeen insha allahu intaa in ka badan baan idiin taagnaan doonaa cadceedda aniguna haddii ilaahay idhaahdo waa uusan seen ugu guuleysano waxa kaloo aan idinku salaamayaa 414 suuradood ee qur-aanka kariimka aan idinku salaamayaa taageerayaashayda waan hubaa horena way iigu codeeyeen oo waa idinkii ii soo saaray maantana shaki kama qabo inaa kii iyo mid ka badan bay siinaysaan aniguna waxa hawshaa igeliyay waxa weeye inaan dhammaystiro waxyaabihii aan ku ballan qaaday wixii ka dhiman waxqabadku dadka ma wada gaadho roobkan dadkoo dhan wada gaadhin wax badan baynu qabannay sidii laga markhaati furay inta hadhayna waynu ku daraynaa insha allahu bismillaahi alkariim maadaama cadceeddu aynu u kulushahay hadalka waynu soo koobanaynaa waxaa inoo ballana maalinta codka iyo gacantiina markan 10 magnaadaba wuxuu yidhi markan 10 magnaadaba waxbaan taw la soo oran aniguna maalintayda igu eega idinkuna waa idinku maalintiina wuu khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka ariel hargeysa.